ti waxaan daawadayaal meel walba aad joogtaan in si walba muuqaalka idiin soo gaara waa ku soo dhawaada qodobada warka Africa Cable, waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah xaawalada Daawud Nuur. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo gaaray dalka Ingiriiska; tuulada Daanyeeray oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu soo gabagabeeyey ceel ay qodeen walaalaha reer Jomow; qaar ka mid ah dhalinyarada ka ganacsada rootiga ee ku dhaqan magaalada Jowhar oo ka cabanaya canshuur saa'id ah oo laga qaado; xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ka bilowday roobka guga; wasiirada Soomaaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo beeniyey warar sheegayay in ay ka qeyyihiin kaararka codbixinta; cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay magaalada Buurhoodle. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Africa Cable TV.